ismaqal iyo daawasho wanaagsan meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka qodobada xilligan aad wararka ku daawan doontaan waxa kamida xogo iyo macluumaad laga bixiyay qorshaha dawladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay xabsiga ku dhigto Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe dawladda Turkiga oo la safatay Soomaaliya digniin u dirtay midowga Afrika madaxweyne Erdogan oo si cad kaga hadlay arrin la xiriirta magaalada Qudus imaaraadka carabta oo dacwad ku gudbiyay wakiilkii hore ee Soomaaliland u fadhiyay magaalada Dubai Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ka hadlay isku dayga la doonayo in dib u dhac kale lagu sameeyo gudiga doorashooyinka xogayaha guud ee qaramada midoobay oo amaan kala dul dhaca madaxweyne Farmaajo iyo dawladda Ruushka oo diyaarada dagaal kala baxday gudaha dalka Liibiya kadib markii ay guuldarrooyin isdaba joog ay soo wajaheen qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku daawan doontaan wararkeena xilligan waa 72-ka bisha shanaad sanadka 2020 maalinnimo arbaca ah u diyaar garow iminkeena inaad daawato macluumaadyadaasi oo dhameystiran haddii ay tahay marka adigu kugu horeysay fadlan subscribe saaro oo la wadaag saaxiibadaada muuqaalkan like saar haddii aad ka heshay macluumaadkan halkan ku soo gudbino mahadsanid waxaan ku hormari doonaa qorshaha la doonayo in lagu soo xirageliyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe xilibaan daahir amiin jeeso oo ka tirsan xilibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya si aadna ugu dhow xukuumadda ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay wado qorshe ka dhana Axmed Madobe xilibaan jeeso waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay sidii loo soo xiri lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo dad kale oo uu sheegay inay gacan saar la leeyihiin jublan xaalkeeda dawladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ayay ku haysaa waa la qabanayaa Axmed Madobana waa la soo xirayaa inta gacan saar kale lehna waa la soo xiriyaa ayuu yiri xilibaan daahir amiin jeeso oo la hadlay mid ka mid ah telefishinada ka howlgala magaalada muqdisho xilibaanka waxa uu sheegay in talaabada ugu horeysa ay qaadaysa dawladda federaalka ee soomaaliya ay tahay sidii loo soo xiri lahaa xuduudda dawladda federaalka ee soomaaliya ay la wadaagta dalka kenya kadibna qorshaha uu yahay in isaga gacanta lagu dhigo waxa uu sheegay in marka lagu guuleysto xiridda xuduudda axmed madobe uu ku soo dhici doono wada cidla ah sidaasina ay gacanta ugu soo dhigi doonto dawladda federaalka ee soomaaliya sida uu isaga aaminsan yahay mar uu ka hadlayay khudbaddii wakiilka midowga Afrika ee ka horjeeday qaramada midoobay ku saabsaneed inay Nairobi ay ku heshiiyeen siyaasiyiin ka soo jeeda beesha ogaadeen ayuu sheegay inay ahayd mid aad u saxan oo sidii u rabay baarlamaanka Soomaaliya uu dhacday waa kan daahir amiin jeeso oo arrimahaasi ka hadlaya jublan halkeeda hadda dawladda federaalka ayaa gacanta ku hayso waa la qabana axmedna waa la soo xira intii gacan saar leelna waa la soo xiraya marka sidee dawladda federaalka Soomaaliya u wajahaysaa waa wajahaysaa hadaba xadkeena la soo xiraya markii hore ciidan kadib waxa way telefariis waa ka baxaysaa dhinaca kalena dawladda Turkiga ayaa la safatay dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaana ay digniin u jeedisay midowga Afrika safiirkii hore ee dawladda Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee dalka gaar ahaan hadalkii ka dhanka ah Jubaland ee ka soo yeeray wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya ambassador Francisco Madeira war qoraal oo bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay safiirkii hore ee Turkiga u joogay Soomaaliya ambassador Kamaluddin Kano Turan ayaa wuxuu uga hadlay arintaasi waxaana ugu baaqay ururka midowga Afrika inaanay faragelin aysan ku sameynay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya sidoo kale waxa carabka uu ku adkeeyay in midowga Afrika looga baahan yahay inay dhexdhexaad ka noqdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya midowga Afrika waa inuu san faragelin siyaasadda gudaha Soomaaliya midowga Afrika waa inay dhexdhexaad ka noqdaan kooxaha siyaasadda hadii kale waxa ay weeqi doonaan xasiloonida jilicsan ee Soomaaliya ayuu yiri Kamaluddin Kano Turan oo warbaahintaasi soo dhigay bartiisa Twitter-ka tan iyo markii Madeira khudbad uu ka horjeediyay golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa wuxuu la kulmay dhaleecayn kala duwan kadib markii uu shaaciyay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe heshiis uu la gaaray kaliya mucaaradka beesha ogaadeen hadalkaas ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo shalay dowlad goboleedka Jubaland ay si weyn u cabaareysay ergeyga midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ambassador Francisco Madeira isla markaana ay sheegtay in dhawaan ay furi doonaan gal dacwadeed macluumaadyo kale ayaa inoo soo socda balse markaan aan eegna Dubai dawladda imaaraadka carabta ayaa dacwad ka dhana wakiilkii hore ee Soomaaliland Xasan Hired Yaasin Cabsiye u gudbisay xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi imaaraadka ayaa si weyn uga carooday qoraal uu Xasan Cabsiye uu ku baahiyay bartiisa Twitter-ka kaasi oo ugu dhaliilay deeqaha ay dawladda imaaraadka carabta ay geysay deegaanada Soomaaliland Cabsiye ayaa qoraalkiisa eedeen ugu jeediyay madaxda dawladda imaaraadka carabta maadaama uu sheegay inaysan fulin ballanqaadyo hore oo ay u sameysay Soomaaliland isagoo si gaar ah u xusay
إن مراد كعربته وصنفولين بلنقاد وكشي غي إن كود السيان عزبتال وين أو أيالة مقالة بربرا هل كملايين دولار يكون بحيان مدقار وقولي هاي أمي قاري قولي هين سيدو هذا الكود غي سيدو كلانا وحا عبسي أو شي غي إنو سيوين وغور إماني برنامج كمعاونة دا هاي الدوانين ودرشي مراد كعربته وكفل يقودها السومالي لنكاسي ودقال اللقوسي قويسس بحان أو كسونا مقالة هرقيسا وحالة شيغين برنامج كاسي مصغ ماسغ وها إساغ أو كتل مامي مد بيان أبور أو لغو إند السرعة ذي بولشادة إماراتك عربتا إيا إذين تاسي يوجد بس مسؤولين تا سومالي لان وحانا مضح دا سرية سومالي لان إي كسوغ يان إن أرين تاسي أي وحكلا سعودان إي إنكال إن إي كت جوابان إماراتك إيا سومالي لان كدر بدأ إن إي عدايان إن إي سنوح لغا كلا هاين إي دي مها براها بولشادة وكوفا في حسن عبسية ومدحوينا سومالي لان حل كاسي وكعيري بشي مارس إي سنة كي لبكون سغال إي طبانكي حسن عبسية ساقو أرهن تاسي وحلقو ويدينا وحا وشيغي إنو لكل مهن جباده كالدوان وغو إماني شخصيات وشيغي إنو سان أقون وقالهاين بالساو لحريري يدولد إماراتك عربتو إيادا سيوين وعروتا إيدي مهيسا وزارد داريماه ديباد دي سومالي لان أيا قرال إساقفو غيني سايدين تاوكيل كي هرى قدرت دولد إماراتك عربتا يدو نرها لقلين كبعيس أرهن تاسي سيدا إشيغيان إلحق أغاله أو أنهلني sida xogta aan ku ogaanay xisadda ka dhaxay ugan dawladda Imaaraadka Carabta iyo Cabsiye ayaa ka horreysay eedeymaha uu ku baahiyay bartiisa Twitterka iyadoo la rumaysan yahay in xilka uu hayay inuu san la dhacsanayn dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka Carabta ee Soomaaliland Xasan Cabsiye ayaa xilka uu hore ugu hayay Soomaaliland ku waayay xisadda kala dhaxaysay Imaaraadka oo dhawaan si cad u soo ifbaxday markana aan eegno madaxweyne Erdogan مدحوينها دالكا توركيغا رجب طيب إردوغان أيا مركالي كوعيلي تاغيراد ودن كيسا وفيدن أيا فلسطينيين تا يدو دوني دا مسلم كاهي ود بالدغي مناسبة دعيدو الفيدريغا ما أغلان دونو إن دولكا فلسطين عيد كلالسي يوي رجب طيب إردوغان وفرين موقالة كود داوا عبرتيسا تويتركا waxaan jiclaan lahaa inaan ku celiyo oo wacdaan ku maro in magaalada Qudus oo meel barakeysan oo ah saddex diimood ahna qibladeena ugu horeysa ay qad casay u tahay dunida muslimka ayuu yiri madaxweyne Erdogan waxa hadalkiisa uu ku daray waa cadahay in dunida ay ku guul dareysatay inay soo saarto cadaalad nabad amni iyo sidoo kale kala dambeyn madaxweyne Erdogan markala waxa uu sheegay in si weyn isu garab istaagi doonaan shacabka falastiiniyinta markana aan eegno Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa warka soo saaray go'aankii waqtiga loogu kordhiyay gudiga madax bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Sheikh Sharif ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuu aad ugu xumaaday go'aankaasi isla markaana uu gudoonka baarlamaanka muddada intaas leeg uu dib ugu dhigay hadaljeedinta gudiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo lagu balansanaa maanta 4/7/2020 bishan waxaan aad ugu xumaa in hoggaanka baarlamaanka muddo bil oo dib u dhigay hadaljeedinta gudiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ku muddoosnay 7/20 Sheikh Sharif ayaa wuxuu sheegay in talaabadaasi ay xadgudub ku tahay dastuurka dalka sharciga doorashooyinka isagoo sidoo kale inta sheegay in dib loo dhigo doorashada dalka ay muddo koror si ay sameystaan hay'adaha dastuuriga iyo madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya inuu ka digayo madaxweynihii hore ee dalka Sheikh Sharif ayaa madaxda dawladda federaalka ku eedeeyay inay ku fashilmeen in dalka ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah wararka ugu dambeeyay Soomaaliya hadii aan eegnay Antonio Guterres xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa amaanay talaabadii uu madaxweyne Farmaajo ku raaligeliyay reer Soomaaliland waxaanu fariin u diray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Soomaaliland midaas oo ugu baaqay inay dib u furaan wadahadalada labada dhinac ee muddada badan hakadka ku jira Antonio Guterres ayaa warbixin uu siiyay kulanka golaha amaanka ee qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya waxa kale oo uu soo dhaweeyay raaligelinta madaxweyne Farmaajo u diray shacabka Soomaaliland taas